علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دوادا ورر كيو قدن بيي وزير كارما هدي بدا صوماليا وكا هدلي ورر كي لغو قاضي إسلام مركاسينا قصار حوقن أيا كان دعي ماشي أو كسونا جوبلان أو عيدما أدو فربادان كدجي سي مقالة دعي الوخ aan ku horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa ka hadlay weerarkii ay xalay booliska Puntland ugu geysteen goob uu kaga sugnaa waqooyiga magaalada Galkacyo wasiirka ayaa qoraal ku sheegay waxa shalay gaaray magaalada Galkacyo si aan waqti u la qaato qoyskayga maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan fiidnimadii xalay aniga iyo qoyskayga waxa aanu la afureynay nabadoon Yasiin Cabdi Samad waxa aanu gurigeygii ka soo baxay annagoo lugeynaya iyadoo ay ila dan afar ilaala ah iyo laba sargaal oo dhar cad ah waxa uu intaas ku daray ilaalada waxay fashiliyeen isku daygii dil ahaa ee siyaasadeysna nasiib darro hal askari ayaa si muruga leh loo dilay allah u naxariistay mid kalena waa la dhaawacay nabadoonka ayaa sidoo kale waxa soo gaaray dhaawac culus oo hadda la dhigay isbitaalka waxaana u rajaynaya soo kabasho degdeg ah waxaana kula xisaabtami doona dhammaan kuwa ku lugta lahaa ayuu yiri weerarka ayaa yimid saacado kadib markii uu guddiga amniga gobolka mudug ee Puntland soo saaray digniin culus taasi oo gebi ahaanba lagu mamnuucayo shirarka siyaasadeysan ee lagu qabanayo gobolkaasi gaar ahaan magaalada Galkacyo taliska booliiska ee gobolka mudug ayaa sheegay in sidooda u fuli doonaan go'aanka ka soo baxay guddiga amniga ee gobolka kuwaasi oo lagu xoojinayo meeshana looga saarayo amni darrada soo noqnoqotay ee gobolkaasi waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Galkacyo in aan qof aanu ku furi doonin yuusan ku rarin ayaa la yiri marka yeesan cid idin waalin waxaa go'aamada keenay runtii waa walaaca jira runtii qofna dhayalsan karin ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday si kastaba ha ahaatee si dirqi ah ayuu ku badbaaday wasiirka arrimaha dibadda ee saaxiibka dhow la ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dhinaca kale Jubbaland oo laba diyaarad ciidan ahay ka dejisay gobolka Gedo wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland General Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal iyo xubno kale ayaa ka degay garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq wasiir Dhuumaal isaga oo wato laba diyaaradood ciidan ahi ayaa ka degay Ceelwaaq ciidanka gaaray degmada Ceelwaaq ayaa ku hubeysnaa hub kala duwan iyadoo hore ciidamo kale dhinaca Dhoobley ka baxay u tageen halkaasi dhanka kale magaalada Garbaharri waxaa ka furmi rabo shir ay dadka kula hadlayaan guddiga Fiid iyo khilaafaadka kaas oo ka dhacaya hoolka dhalinyarada jahwareerka cusub lama oga sida loo xalin doono xilli Ceelwaaq iyo Garbaharri laba doorasho iska soo horjeedo lagu kala qaban doono wararka ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay si buuxda ugu leedahay doorashada 16 kursi ee gobolka Gedo lagu dooran doono iyaga oo taageersan Jubbaland isla markaasina ammaanka Ceelwaaq si buuxda u ilaalinaya dhinaca kale xildhibaan Aadan Saransoor ayaa qaatay shahaadada diiwaangelinta ee musharaxnimada guddoomiyaha golaha shacabka kadib markii uu ku gacan seeray qorshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen lafta gareen oo soo xulay dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa habeen hore kulan isugu yeeray saddex musharax oo ku dhow oo doonaya inay isku taagaan xilka guddoomiyaha kaasi oo ka mid ahaa Aadan Saransoor sida ay sheegeen ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ay soo xigatay warbaahinta madaxweyne lafta gareen ayaa shaaciyay inuu si buuxda u dhisayo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah nin dhalinyaro ah oo aad ugu dhow kaasi oo isna shalay qaatay shahaadada fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah Saciid Dani oo talaabadii ugu horeysay ku cunay qabatay Axmed Garaash isla markaasina saacadii la soo dhaafay ayaa la sheegay in Axmed Garaash uu afgambiyay Saciid Dani oo ku sugan magaalada Muqdisho hadaba maxaa dhacay kulan ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa shir gudoomiye madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Garaash balse asiga iscaleema saaray oo xilka inuu la wareegay shaaciyay kulanka ayaa waxaa soo xaadiray wasiiro aad ugu dhowaa Saciid Cabdullaahi Dani kana qayb noqon safarka uu ku joogo magaalada Muqdisho bogga madaxtooyada Puntland ee Facebook ayaana la soo gelin kulanka ka dhacay iyadoo la soo sheegayo in Dani uu amray arrintaasi in aan la soo gelin daqiiqada kadib ayaa la soo dhigay qoraal kooban bogga Puntland State House balse lagu sheegay darajada Axmed Garaash madaxweyne ku xigeenka inuu weli yahay oo aan loo aqoonsanayn madaxweynaha Puntland inuu yahay
si kastaba ha ahaatee Ahmed Garash ayaa sheegay in hadda laga bilaabo uu yahay ninka sii haya jagada madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland kadib markii uu gudan waayo waajibaadkii loo igmaday Saciid Dani Saciid Dani oo musharax madaxweyne ah ayaa ku sugan magaalada Muqdisho baraha bulshada ayaa la isla dhaafay in Ahmed Garash uu afgambiyay maamulkaasi Puntland qaar ka mid ah wasiirada ayaa carabka ku dhuftay in dastuurka Puntland uu xeerinayo in madaxweyne ku xigeen uu yahay Ahmed Garash awoodaha la wareegi karo haddii lixdan cisho uu madaxweynaha dalka ka maqan yahay ama ay soo wajahdo xaalada u diidaya in uu xafiiska joogo madaxweynaha hadda dalka kama maqno sidoo kale Puntland ma qaadi karto hadda khilaaf siyaasi ah waxaa haboon in aan waqti ku bixinno u gurmadka dadkeennu abaaraha saameeyey iyo in la dagaalanka cadowga argagixisada ayuu yidhi mid ka mid ah wasiirada sida ay xogtu muujinayso kulanka guud kadib Garash ayaa si gaar ahay waxay isku arkeen wasiirada arrimaha gudaha maaliyadda iyo dastuurka faahfaahin dhammaystiranna lagama hayo qodobadii ay isla falaqeeyeen dhinacyada balse wuxuu daba socdaa kulanka guud Dani iyo Garash ayaa horay wada hadallo ugu yeeshay garowey ka hor inta uusan madaxweynaha u wareegin Muqdisho si uu ololihiisa doorashada uu u dardargeliyo ololihiisa warbaahinta qaar ayaa oogayay in ay isfaham gaareen khadiyadani balse lama oga waxa gadaal iska bedelay si kastaba ha ahaatee Saciid Dani asigoo Muqdisho jooga ayuu maamulkiisa maamulaya Ahmed Garashna rag ayaa dabada ka riixaya isla markaasina waxa uu doonayaa in uu gebi ahaanba jagada kala wareego Saciid Dani dhinaca kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray amar ku socda wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed xeer ilaaliyaha ayaa u yeeray wasiir Cabdirashiid in uu maalinta Isniinta ahi oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afaraad uu yimaado xafiiskiisa sida lagu cadeeyay qoraalka Suleymaan wasiirka ayaa waxaa la filayaa inuu waqtiga imaanshaha ilaaliyo kaas oo loo qabtay 5 saac subaxnimo sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska mudane Suleymaan Maxamed sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka batroolka wax laga weydiin doono heshiiska shidaal ee uu saxiixay kaas oo dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ee shirkadda Coastline wasiirka batroolka ayaa dhawaan soo bandhigay heshiis shidaal baaris ahi oo ay wasaaraddu la saxiixday shirkadda Coastline oo laga leeyahay dalkaasi Mareykanka kaas oo dood dhaliyay isla markaasina ay ka hor yimaadeen madaxda dalka sida Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiska oo lagu qaatay lacag dhan $7 million oo doolarka Mareykanka ahi dood badan iyo shaki weyn ayaa ku gadaaman heshiiskaasi oo shaacintiisa lagu soo aadiyay xilli xasaasi ah isla markaasina lagu jiro xaalad kala guur ahay iyo marxaladda doorashada si kastaba tallaabada uu haatan qaaday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ku soo aadaysa xilli shirkadda Coastline ay ku gacan seertay go'aankii ay madaxda sare ee dowladda ugu hor yimaadeen heshiiskii uu wasiirka shidaalka dowladda kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaana shirkadda ay ku dooday in uu sax ahaa nidaamkii ay heshiisku kula saxiixdeen wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo Farweyn ayaa ku gadan maadaama wasiirka uu sheegay markii uu saxiixayay in uu la ogaa madaxweyne Farmaajo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.